madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanbaal hambalyo ah u diray shacabiga Soomaaliland meel ay joogaanba iyo guud ahaan shucuubta Islaamka munaasabadda Ciid il Fitriga awgeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wa sallallaahu calaa sayidina Muxammad wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallim. Sida la filayo, berrito waxaan filayaa inay ciid noqoto Ciid il Fitri. Ilaahay waa mahadleh dhinacooyinka badan, caafimaadku ka kooban yahay nabadda, roobka iyo barwaaqada, fadliga Ramadaan, Ilaahay waa ku mahadleh. Waxaan dhammaan hambalyo iyo salaan u dirayaa ummadda Islaamka meel ay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliland gudaha iyo dibad. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan, oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaarsiiyo iyo horumar. Ramadaantu waxay kusoo hayaad sanadkan sanad roob iyo qabow iyo barwaaqo ah, dalkuna nabad yahay. Ramadaanta waxa inoogu xiga oo yana soo socota 18-kii May oo maalintii qaranimada ah, oo shan cisho ka dambayn doontay haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 18-ka haddana doorashadii oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 21-ka May bisheen ku jiro. Arrimahaas ay isugu keendaban yaalla waxaa ku sii xiga 26-kii Juun. Waxa weeyaan arrimahooda muhiima dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida. Waa Ilaahay mahadiyay intaas ku xigtaa. Si Ilaahay idankiisa ciidaha iyo doorashooyinka isdaba joogiga ay noogu qabsamaan nabad, qof wal oo muwaadina oo Soomaaliland waxaa ku waajiba in uu ilaaliyo dalkiisa, nabadiisa, dadkiisa, inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaada caruurtiisa iyo caruuris ku ciidaan. Soomaaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeena, nabadeena, walaaltinimadeena. Maalmaha ciida, tan Fitriga, tan 18-ka, tan doorashada, tan 26-ka Juun, oo isku wada xiga. Xanuunka COVID-19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa, Ilaahay naxariis jinaa ka waraabiyo, dad badanna inaga dilay oo dad badanna ku dhinteen, in badanna oo dhibaatooyin caafimaad u geystay, isagana Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu inaga dulqaado oo caafimaad inoogu bedelo. Hadda sidii hore uu ka saaran yahay, hoos buu u socdaa, isagana Ilaahay ha inaga kaxeeyo. Waxaan ku soo koobayaa hambalyo Ilaahay nabadda iyo horumarka iyo wadajirka ha inoogu wado sanadka sanadkiisana, horumar intan ka ballaaran iyo barwaaqo ha inoogu gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axmed Qani, Star TV, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid
دقدقاقا اكونت كاغا دهبشيل باغ انترناشونال كو استعمال موبايل كاغا سومتل اديق عصري قاه 4G او حواريسو اد وسريه كنا استعمال ميل كاستا يي ماركاستا فيديو كول 4G كو استعمال سيمي كارد كاغا سومتل اديق عصري قاه الى سو هادلو ودمدا ادونكا قراباداد يا اصحابتادو اي كوغلا سو هادلي كران عود صاف يا هي وليبا qiimaha aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteen waa dahabshiil group